حفلات سوى دوين ايا حالي تو وحي كدع ذي مغارة ذا كسما يو اي حرون تا قبل كاتشوبادو هو سي يدون حفلات دن اي سوى قبان قابيين ما مول كاتشوبالان وحانا حفلات دن لغو سوى دوين هي مدحدة قران كا سوماليين اي مدحدة دولة دا فدرال كا سوماليا وحينا كدع ذي مدحسة وضاتشيقا قران اي داوة دا حفلات دن ايا سوى دوين تهدو وحايا هيد مدقودة هان با لغو بلا هيي شركة كسو عدا مغارة دا كسما يو اي حرون تا قبل كاتشوبادو هو سي وحانا كسو قيب غلي فنانين كلا دوان او عان كا قده دل كا سوماليا وحانا كميدا فنان كا عان كا مچاچي لدا كو عان بحي اي اضي عبد الله يا فنانين او كميدا ها قومال يا فنان كا دادا ير اي كو عان بحي دان تدا اي سحانا يره حفلات دن او قندي جيدو ها سو دوين لسو دوين هيا مدح دا قرنكا ايا انت اي سعوتي وحا هال كاسي لغو سو بندگاي خربايا دو دان توين هيا سو قودة هان باكا ترچما هيا من نمادا امد دا صوماليا دا madaxweynaha Jubaland mudane Ahmed Maxamed Islaam ayaa ka hadlay xafladda wuxuuna sheegay inay muhiim tahay xaflad noocan oo kale taa inay isku yimaadaan madaxda umada Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose maadaama xafladdu ay ahayd mid ay guud ahaan ba ku wada sugnayeen madaxda maamulada iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya aan ilaahay ugu mahadcelinayaa subhanahu wa ta'ala amniga iyo istiqraarka uu na siiyay waxaan aad sharaf weyn noogu ah gaar ahaan reer Jubaland ilaan hoolkan caawa ku maaweelino ama aan ku martigelino inagoon inagu aynaan ka xayin mas-uuliyiintii soomaaliyeed ee shirka halkan ku lahayd ugu dambeyn madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xafladda oo soo xiray waxaana ka mid ah hadaladiisi hawsha aan ku jirna ee ah dowladnimo Soomaaliyeed oo muddo dheer naga maqnay soo dhisideedii iyo soo kaabisteedii dib u soo unugeedii iyo dib u soo aduudkeedii waxa waaye hawl yar oo shir hal shir iyo laba shir iyo saddex shir iyo xafladdan ayaa waxay ahayd midii ugu horeysay oo nooceeda oo lagu qabta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose waxaana ka soo qayb galay madaxda dawladda federaalka sida madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Cali Gaas madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Gureed iyo madaxweynaha Jubaland oo asagu marti galiyay shirka ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose waxaana xusid mudan in xafladdan ay socotay muddo ka badan ilaa 6 saacadood oo halayta lagu gaaray magaalada Kismaayo ilaa 9 ka saac habeenimo Maxamed Sahal Umar Maxamed Gacma Dheere raadiyaha iyo TV-ga SBC Kismaayo